madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xassan sheekh maxamuud oo dhowaan ka qayb galay shirka madasha oslo ee labada kun afariyo labaatanka ayaa halkaasi ka sheegay in dhammaadka al-shabaab uu ku imaan karo wada hadal oo qura orhaahdiisaas oo soo jiidatay xubnihii madasha fadhiyey ayuu madaxweynuhu raaciyey caqabadaha ku geedaaman in wadahadal lala furo al-shabaab isagoo xusay in dhaqdhaqaaqa al-shabaab uusan ahayn mid ku qotoma arrimaha gudaha balse uu yahay mid heer caalami ah oo u baahan in loo guntado culayska ugu weyn ee hortaagan in wadahadal lala furo al-shabaab ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay in kooxdu aanay aqoonsanayn jiritaanka hannaanka dowladnimo ee soomaaliya taas oo meesha ka saaraysa wada hadal walba oo ay dhinacyadu yeelan lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa cod dheer ku sheegay in al-shabaabta soomaaliya ka dagaalanta aanay ahayn soomaali oo qura balse ay ku jiraan kuwo ajanebi ah oo ka kala yimid dalalka dariska iyo kuwa caalamka taas oo si cad u bidhaaminaysa in go-aanka xagjirnimada aanay soomaali keliya ku ahayn inkastoo al-shabaab wakhtigan aanay u diyaarsanayn wada hadal balse xasan sheekh wuxuu sheegay in caalamka ay la kaashanayaan hirgelinta wada hadal dhex mar a dowladda iyo al-shabaab taa oo sida ay qubradu qabaan ay adag tahay suurtagalnimada lagu yegleeli karo madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay inay fursado siiyaan xubnaha al-shabaab ku jira islamarkaana ay ugu yabooheen cafis kaas oo ay ka faa'iidaysteen kumannaan kooxda sannado badan ka tirsanaa wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in cafiskaasi uu horseeday inay issoo dhiibaan madax ka tirsaneed al-shabaab kuwaas oo sida uu carabka ku dhuftay qaarkood iminka ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk soomaaliya halka kuwo kalena kaalin muuqato ay ku leeyihiin howsha ay wadaan hay-adaha amniga dalka xasan sheekh maxamuud ayaa si cad u sheegay inay soo dhowaynayaan ka tanaasula afkaarta al-shabaab isagoo tibaaxay in kuwooda siyaasadda u hanqaltaagaya aanay hankooda siyaasadeed dhaawici doonin afkaartii hore ay u aaminsanaayeen maadaama ay marinkii hore ka bayreen oo ay maanta doonayaan yegeleelidda nolol cusub dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa intii uu socday shirka madasha oslo ee labada kun afariyolabaatanka waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dublobaasiyadeed ee u dhexeeya soomaaliya iyo etoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in soomaaliya iyo itoobiya ay ka dhexaysa xuduud islamarkaana ay yihiin dalal ooda wadaag ah oo ay duntooda isku xidhan tahay wuxuuse niyajab ka muujiyey heshiiskii ay itoobiya la gashay somalilan kaas oo sida uu sheegay wax u dhimaya jiritaanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in ciidamada itoobiya ay soomaaliya ka taageeraan sugidda amniga dalka wuxuuna dib u miliicsaday heshiis ay labada dal dabayaaqada sannadkii tegay kala sixiixdeen kaas oo ku qotomay dhanka ammaanka madaxweyne xasan sheekh ayaa sheegay in gaaridda heshiiskaasi maalmo kooban kadib ay etoobiya ku dhaqaaqday tallaabo lala fajacay taas oo ahayd in heshiis dhanka badda ah ay la gasho somalilan taas oo uu ku tilmaamay arrin si xooggan u dhaawacday xiriirka labada dal heshiiskaasi oo ahaa mid xadgudub ah ayuu madaxweynuhu tilmaamay in soomaaliya ay u garaabeen caalamka kuwaas oo si adag u cambaareeyey tallaabada etoobiya balse ma noqon mid horseeda in itoobiya ay go'aankaasi ka baaqsato madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu dambayntii shaki geliyey dhabahaanshaha taageerada ciidammada itoobiya ee soomaaliya jooga wuxuuna tilmaamay in haba yaraatee aanay kalsooni ku qabin kaalinta nabad ilaalinta ee ciidanka itoobiya maadaama ay, ay xukuumadda adsababa aanay aqoonsanayn jiritaanka soomaaliya si kastaba shirka madasha osla oo la asaasay sannadkii labada kun seddex ayaa ah madal qiimo badan oo ay iskugu yimaadaan madaxda caalamka iyo qubaro kala duwan oo gorfeeya qodobada muhiimka ah ee doodda mudan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga waxaana ka qaybgalka madaxweynaha soomaaliya ee madashan uu lahaa ahmiyad weyn maxamuud soofaysene shabeelle t v muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah